siyaasade kamiday oo ka turjumaaya wada jirka iyo wada jooga shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ku fursay madax taabashadii gobolka Awdal. Waxana uu noqday urur siyaasadeedka ugu horeeya ee kasbaday kalsoonida shacabka. Tani ayaa waxa uu suurto geliyay hoggaamiyaha dhalinyarada ah ee Mr. Badmaax oo majaraha u haya iyo sidoo kale magaciisa oo ka turjumaya midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland. iyaga oo ka dhex naqaysanaya indheergaradka siyaasadda ee hoggaaminaya urur siyaasadeedyada ayaa waxa ay kalsoonida u siiyeen inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee hoggaanka u qaban doona Soomaaliland. Hal doorka da'da yar ee hoggaanka u haya xisbigaasi guddoomiye Cismaan Badmaax ayaa waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. isaga oo uga mahad celinaya sidii ay kalsoonida u siiyeen ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey maalinta axadda ah madax taabashada magaalada Hargeysa inay ismuujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeed ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeed ka mid ah, waxaan salaan iyo bogaadin soo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliland. Waxaan si gaara fariintan u soo gudbinayaa dhammaan howlwadeennada iyo taageerayaasha urur siyaasadeed ka mideeya lixda gobol. Salaan kaliya laabo ayaan usoo dirayaa. Waxa aanu soo dhammaystiray gobolkii Awdal oo aanu guul kasoo hoynay waa Ilaahay mahadii. Maanta oo bishu 22 tahay, maalin sabtiya tahay, saaka waxaa lasoo gebagabeeyey kormeerkii xarunta dhexe ee mideeya ee Hargeysa gobolka Marwada Jeex. Natiijo fiican baanu ka helay. Waxaa si gaara aan doonayaa inaan fariintan gaarsiiyo dhammaan gobolka Marwada Jeex iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa. Barri Toole waxaa bilaabmaysaa saacad markay tahay 8:00 madax taabashadii 1000 qof. Madax taabashadu waa afti, waana afti la doonayo in lagu xaqiijiyo awoodda iyo cadadka uu urur siyaasadeed ka mideeya uu keeni karo. Waxaan dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeed ka mideeya iyo howlwadeennada ka codsanayaa si sharfan oo qadarin mudan in ay si ballaaran uga soo qayb galaan. Subaxa hore waxaa lagu qabanayaa hoolka hoodaale ee hoteelka Mansuur. Hore ayaa isu muujiseen gobolka Marwada Jeex, magaalada Hargeysa. Shaacintii 6000 wax ka badan ayaa yimi oo kasoo qayb galay. Imikana waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inay soo ajiibto. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.